koonfurta Kuuriya xukuumadda xisbiga muxaafidka ee awooda dalka gacanta ku haysa ayaa soo bandhigtay qaanuun cusub kaasoo ah saacadaha shaqada ee isbuuci in la gaarsiiyo 69 saacadood sida caadiga ah koonfurta Kuuriya shaqaaluhu waxa ay shaqeeyaan isbuuci celcelis ahaan 40 saacadood maalintiina 12 saacadood iyo xoogaha dheeraada ayay shaqeeyaan waxaa la sheegay in dib u habeyntani cusub ee shaqada ee xukuumadda ay haddanato sharcigani in shaqaaluhu ay u ogolaanayso in saacadaha dheeraadka ah oo loogu dari doono in shaqaalayaasha dib fasax ahaan inay u qaadan doonaan sida laga soo xigtay wankeeska Financial Times nidaamkani cusub ee dib u habeynta shaqada marka uu ka farxinayo dadka loo shaqeynayo waxa uuna sababay xisbiyada mucaaradka ee dalka in si aad ah uga falceliyaan dhinaca kale dowladdu waxa ay sabab ay uga dhigtay sharcigani saacadaha badan in dadku ay shaqeeyaan dalka Koonfur Kuuriya in shaqaaluhu uu ku yaraaday taana ay ugu wacan tahay dadka oo sii gaboobaya iyo dhalmada oo sii yaraanaysa Kuuriyada Koonfureed waa dalka ugu dhalmada yar ee adduunka sidaasi darteeda booska shaqada si uu u dhammaystirmo dowladdu waxa ay xal u aragtay shaqaalayaasha in la soo saaro sharci waqtiga loogu sii kordhinayo haddaba waxaa suurtagal ah in aad isweydiiso arrin quseysa Koonfur Kuuriya maxaa inaga quseeya sharciyada noocani oo kale ah waxa ay ku tusayaan botansiyeelka ay leeyihiin waddamada Afrika iyo Aasiya waddamadii dhaqaalaha haystay ee aadka u horumaray haddii qof u shaqeeya ay leeyihiin waddamada kale ee saboolka ahna cid shaqaalaysiisa ayay dadku raadinayaan heerka shaqala'aanta dalalka ka jirta aawadeedii maalinba maalinta ka dambeysa dunida waxaa ku sii kordhaya shaqada marka dib loo fiiriyo taariikhdii laga soo tagay ilaa iyo hadda dadku maalinba maalinta ka dambeysa sida qaramada midoobay raboor 2016 ay soo saartay sida ku qorneed dadka laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo hadda saacadaha shaqada guud ahaan adduunku waa mid sii kordhaysa waayo waxaa kale oo sii kordhayo shaqada la qabanayo hadba suuqyo cusub ayaa furmayo challenge aanan caadi ahayn ayaa dowladaha iyo wax soo saarka adduunka dhan uu ku jiraa sidaasi darteeda waddan walibo qasab ayay ku noqon doontaa ajaanib tiro badan in uu qaato waayo wax soo saarka ayaa haddii kale waddankaasi toos ah uga istaagaya cid u shaqeysa ayuu weyn doonaa haddana caqabad kale oo waxaa jirta haddii ajaanib tiro badan ay qaataan waddamada demografigoodii dhaqankoodii in ay ka baqayaan in uu bungbungo waayo ajaaniibta waxa ay dalalka ay la imaanayaan probleemkoodii gaarka ah iyo dhaqankoodii dhaqamada aysan rabin in uu waddankoodii uu soo galo ayaa ku imaanaya si ay uga hortagi karaan maadaama aysan jirin ayna u baahan yihiin dad ajaaniib ah waa mawduuc probleem badan uu ka taagan yahay sida ay noqotaba waddamada ay fursad ka dhex arkaan miyay maalgashi ku samayn doonaan dadka waddanka ku nool miyaa ka shaqayn doona wax soo saarkana miyay dalkoodii u soo qaadan doonaan ama ajaaniibta sharciye u gaar ah miyay soo saari doonaan waa mawduuc dowladaha waaweyn laftinkoodii waqti xaadinkani ay ku wareersan yihiin si gaar ah yurub oo dhan aqoonyahanadu marka ay ka hadlayaan mustaqbalka sida ay noqon doonto waa mawduuc sinaba aanan loo saadaalin karin balse maadaama dunida waxa dhici doona beri aysan ogeyn waxaa qasab ku ah bilowgii iyaga dhexdoodii jaaniskoodii saacadaha ee shaqada iyo energigoodii inay isku baabi'iyaan kadib ayaa ajaaniibtu waxa ay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee loo baahdo haddii dalalka loo qaadan doono ama haddii dalalka saboolka ah balse amni uu ka jiro haddii dowladda intala la heshiyo oo dalalka maalgashi iyaga u gaar ah oo wax soo saarkoodii ah ay ku samaysan doonaan waqtiga ayaynu ku arki doonaa dhinaca kale ingiriisku nidaamkiisii boqortooyada marka maanta loo fiiriyo nidaamka sistemka dunida ay ku socoto waa sistem qadiimi ah oo laga tagay balse ingiriisku sida aynu horay uga sameynay muuqaal sida linkiga xagga sana kaaga muuqda boqortooyada ingiriiska waa halka madaxda adduunka oo dhan sistamyada bangiyada ee adduunka waa halka laga koontaroolo boqortooyadani ingiriiska dadka shacabka iyagu waxa ay u maleeyaan qoys sida madax oo kale xil iska haysta
ما أي أغددك بدن كوذي ددكان بقنطوية ده إن أي رميسانيهين بني آدم كتلوك ساران أودن إن إيغو أي كسرايان أما دد كتلوك ساران أودن إن لو أبوغي إن إيغو أن أي أقدميان دي قوذي حيد تالاميت ماها دي قددك كالي ملايك تتلوك ساران أوكالي أو إيغو أن إن لو قدمي إن ددك كالي ألا إنو سيدا أغو مانيستي وادد سيدا كفكرايا حيد تاقويسك بقنطوية ده سي عادية ددك أما أي سلامان إليزابيت أوكالي مبك أي بنانك أصو بحضو أما safar ay ku gudujinto si ay san dadka si ku talagalla aan aysan u salaamin si hor u dhac ahaan Glovis ay qaadan jirtay dadkuna xitaa madaxda Glovis ay ku salaami jirtay boqortooyadani Ingiriiska xitaa aaminada Kristiyaanatiga ee dalalka Yurub ka jirta oo dhan iyagu waa ay ka duwan tahay madhab gaar ah oo iyagu un ay sameesteen oo taariikhdiisu ay aad u dhowdahay ayay iyagu ku dhaqmaan madhab u gaar ah waa dad sameestay lamid ma aha dadka kale ee adduunka sida ay iyagu ay rumaysan yihiin dadkan tirada yar ee ku banaan baxayna si kastoo wax fiican iyaga xagoodii ay u sameeyaan haddana boqortooyadani Ingiriisku ma aha mid ku kooban jasiirada yarta ah ee England oo kaliya adduunka oo dhan ayay projectiskoodii ka iibiyaan haddii adduunka oo dhan campaign noocan oo kale uu ka bilaaban lahaa oo loogaga soo horjeedo boqortooyadani xilliga ayaa si fiican dadku wax u arki lahaayeen daaha gadaashiisii waxa ku qabsoon waxaas dhici karto waxyaabahani qof iska shacab ah marka uu maqlo wax si aad ah looga badbaadiyay oo xaqiiqo midna aanan ahayn inuu u maleeyo laakiin qoyskani boqortooyada sida ay ku aasaasmatay iyo taariikhdeedii iyada oo waxba aanan lagu darin qofka marka uu daraaseeyo waxa uu arkayaa xaqiiqo badan in boqortooyadani ay ku hoos qansan tahay siyaasiyiintu xitaa marka ay rabaan wadamada qaar in iyaga dhexdoodii ay ismucaaradaan waxa ay siyaasiyiintu isku eedeeyaan in siyaasiga uu hoggaansan yahay aqalka boqortooyada Ingiriiska in casho looga soo sameeyay in uu aaday ama in kale ayay baaritaan dhexdoodii isku sameeyaan mowduucani dhanka iyo siyaasiyiintu waa mowduuc agtoodii aad caan uga dhaxa balse dadka shacabka agtoodii waa mowduuc si aad ah uga qansoon iyaguna dadka shacabka ujeedkoodii iyo in ay maamulaan ba ma aha hadafkoodii waa maamulka adduunka oo dhan kuma ay mashquulaan dad iska shacab ah oo iyaga ku banaan baxay xitaa in aysan maqlin ayaaba dhici karta dhinaca kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ay weheliyaan hogaamiyaasha Australia iyo Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in dowladda Australia in Mareykanka ay ka iibsan doonto nukliyanka badda hoosteedii ku shaqeeya iibkani naaqudaha badda hoosteedii ee nukliyankuna waa walaac laga qabo saameynta sii kordheysa ee Shiinaha gobolka Indian Pacific oo dhan uu ku yeelan doono Joe Biden ayaa la kulmay Ra'iisul Wasaaraha Australia iyo Ra'iisul Wasaaraha Ingiriiska iskaashiga ittifaaqani ee saddexdani wadan waxa uu soo socday ilaa 18 bilood iskaashigani waxaa lagu dhawaaqay 2022kii waxa uuna hadaf ku yahay in Australia la kordhiyo awooddeedii ciidanka gaar ahaan nukliyeerka badda hoosteedii si loo xakameeyo in Shiinaha eeryadaasi oo dhan in Indian Pacific oo dhan in xaakimiyadeedii gacanta uusan u qabsanin balse kulankani saddexda madax ay ka soo qayb galeen Joe Biden waxa uu dhahay maraakiibta quusta ee badda hoosteedii naaqudaha ee Australia Mareykanka ay ka iibsan doonto ma aha hubka nukliyeerka kuwa xambaarsan balse waxa ay ku shaqeeyaan tamarta nukliyeerka waxa uu ku celceliyay Joe Biden kulankani maraakiibtani ma aha kuwa nukliyeer xambaari kara keliya waa kuwa tamarta nukliyeerka ku shaqeeya ujeedkuna waa casriyeynta awoodda maraakiibta badda ee Australia haddaba arrintani maadaama ay tahay arrin qarsoodi oo militari ah dadka shacabku ma ay ogaan karaan maraakiib iska caadi ah oo aanan dhib lahayn waxa uu qof walba uu ogyahay in aysan Shiinuhu celin karin balse haddii badda la hubeeyo weliba hubka waaweyn ee dowladaha kale celiya nukliyeerka badda hoosteedii haddii Australia lagu qalabeeyo Mareykanka iyo Ingiriiskuna ittifaaq ay la sameystaan Australia xilliga ixtimaal waxaa jiri kara in Shiinaha awooddiisii badda ee Indian Pacific in ay aad hoos u dhacdo
دائما سياسيينتو بمكا اي حلشي اي صوبان ديغان انتا اي صوبان ديغان انتا ان لاك اما انكا بادن او بالعكس يه اي سي جدتا هقامي ياشاني كولان كوذي قرال اي سي وذا جرا اصو سارين اي واحا الوقوان سيداني واحان هميسان نهي ان انجوكنو دوني الاليس حريادا احترامتان حقوق ذا بني آدمكا او هقان سن شرعي ذا عالمكا احترامي سن مدح باناني ذا دولة ذا هكالي هذا oo Shiinaha iyo Ruushka si magdahan loogu dhaliilay ayaa laga fahmi karaa kulankani in uu yahay mid Australia lagu hubayn doono si Mareykanka xulafa uu uga helo deegaankaasi Indo-Pacific aksigeedii Shiinaha haddii uu xaakimiyadda dalalkaasi oo dhan uu la wareego Mareykanka ittifaaq la'aan darteedii waxa ay ka dhigan tahay in deegaankaasi uu ku awood beeli doono sidaasi darteeda Australia oo lagu hubayo hub nuclear ah ama naqudiyaasha badda Shiinaha si kastoo waqti xaadinkani uu u muujinayo in uu ka xun yahay siyaasad aad u liidata oo aanan mustaqbalka la saadaalinin in ay tahay si kastoo u muujinayo natiijo iscaawintani ama ittifaaqani waxa ay ku dambayn doonto mustaqbalka ayaynu arki doonaa.